culimada cuqaasha iyo waxgaradka buu hoodle ayaa baaq nabadeed iyo tacsi u diray eheladii iyo qoyskii uu ka baxay allah u naxariistay qadar faarax xasan oo 20-kii bisha gacan ka xaqdaran ku dishay deegaanka dandan. waxgaradka ayaa dhinaca kale sheegay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo labada dhinacba, waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay sheekhulbeledka magaalada buu hoodle sheekh cumar sheekh cismaan. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. waxaan maanta halkan taxsi iyo baaq aan uga diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkii ku geeriyooday dandan khadar faarax ismaaciil oo gacan ka xaqdaran ay dishay. ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo eheladiisii iyo qoyskiisiina ilaahay samir iyo iimaan allah ka siiyo. sida la sheegay sheekh cumar sheekh cismaan uu iiga horreeyey, waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha January isugu nimi annagoo ka kooban waxgaradkii deegaanka buu hoodle inaanu ka tacsiyeyno geelidii ku timi qadar faarax ismaaciil uu ku geeriyooday isbuucan ama bisha 20-keedii deegaanka dandan. waxaanu leenahay inna lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. ilaahay subxaanah wa tacaalaa qadar faarax ismaaciil ha ka waraabiyo jannadiisa jannaatul firdowsa. ilaahay qabriga ha u nuuliyo, ha u waasciyo. eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan baanu ilaahay u weydiinaynaa. dhammaanteenna cawl iyo bedel khayr qaba ayaanu ilaahay u weydiinaynaa insha allah abdullaahi kariim. tacsi dabadeed waxaan ku baaqaynaa oo halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo. waxwaa dhici jireen, ilaahay subxaanah wa tacaalaa inaguma fidneeyo arrintaa dhacday iyo kuwii ka horreeyeyba. waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan deegaankan iyo deegaanka uu ka dhintay marxuumkaasi oo isku mid ah, in si nabada arrintaa nabadgelyo laga qaato. in maxay ahaytoy hadda baaq iyo waxaanu ku jiraa nabadgelyo iyo maaragtay tacsi baynu ku guda jiraa. wixii kale ee xalana insha allah abdullaahi kariim waa la isugu imaan doonaa. waxaanu si buuxda annagoo waxgaradkii deegaanka ah ka tarjumaya ama afkiisa ku hadlaya ku baaqaynaa arrintaas in looga gudbo arrin nabadgelyo. dhexdeena waxwaa ka dhici jireen, laakiin inaanay waxaasi sii socon oo wanaagga iyo khayrka dadka ka tijaaraysta ay gacanta ku qabtaan baanu ku baaqaynaa. sidii odayaashii shiikhii iyo caaqilkii iga horreeyeyba sheegeen, maanta waxaanu tacsi tiiraanyale murugale u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay marxuum khadar faarax ismaaciil oo ku geeriyooday deegaanka dandan, gacan ka xaq daranay dishay, aan waxba ku lahayn, lagu fidmeeyey. waxaan leenahay allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna cawl khayr qaba iyo samir iyo iimaan allah ka siiyo. dhammaanteen waa inaga wada dhintay, wiilkeennii buu ahaa. isku mid baan ka nahay, sida cid kasta oo xaggaa joogtaa uga danqatay baa cidda halkan joogtaana uga danqatay. aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa foosha xun, aad iyo aad baan uga xunnahay. ayaga taa iyo wixii ka horreeyeyba waxaan ku baaqaynaa in la xalliyo, in dadka walaalaha ee deriska ee isku nooshaa ee isdhalay abtiga iyo cadeerka iyo walaalka miidhan ah in nabad loogu taliyo ayaan ku baaqaynaa. tacsidiina waa tii noo horreysay. waxaan leenahay ilaahay inaguma fidmeeyo. inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waa taxaqaa. waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka ku dhintay dandan ee gardarada ku dhintay isagaan waxba lagu lahayn, naftiisii iyo maalkiisii lagu weeraray ee ku dhintay sidaa. horta ilaahay baa qadaray, ilaahayna wax barbar ka soo maraamijo. qadarkaasaa xukun leh, xukunka ilaahay dejiyey hebel hebel baa dilay baa inagu soo hadha innaga. waa ka tacsiyeynaynaa. wax khaldan bay ahayd, wax laga naxay bay ahayd, wax laga xun yahay weeye. waxaan leenahay iyada xaaja ay leedahay, xaajadaha lagu simo xigaalka, waxaan leeyahay
xaajuleeyaa xaajada lagu sino oo hal lagahay tacsida waxa isugu yimi wax garadkii buu hoodle wax garadkii islaamka ahaa wax garadkii ay u ekayd inay ka tacsiyeeyaan dadka ummada oo dhanina waa ka aad bay ugu xun tahay haddii maanta mikrofoonka la dhaqaadaan magaalada buu hoodle qof waliba wuxuu idin kula hadlo halkaas idin ka soo baxaysa xumaanta laga xun yahay aamusnaanta uun mooyaane aad baa looga xun yahay ilaahay ninka ha u naxariisto naxariistii jannaha siiyo ehelkiisii iyo asxaabtii iyo degmada qorulugud ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ilaahay ha nagu ilhaameeyo hadalka odayaasha iyo culimmada yimi waxaan ku darayaa dadka qaxaya ha la joojiyo dadku abaar buu u soo guuray dhulkana nacfi baa yaallo oo maganaysa biyo baadba waa yaallaa waa ha la joojiyo dadka haddaanu beesha khadar faarax ismaaciil ka dhashay baanu hadalkaa ula jeednaa walaalayaal dadka jooja oo xiryihiisa u daaya wixii dhintay dhinte waxa noolina dadka isgafi maayaanu meel la kala tegi maayo uu ka tegay marxuun khadar faarax ismaaciil ilaahay naxariista jannaasiyo ilaahay waxaanu isaga uga baraynaa inuu jannat alfirdaws alacla geeyo gacan ka xaq daran baa dishay shahiid buu ahaa naftiisii iyo xoolihiisa isagoo difaacaya wuu dhintay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannat alfirdaws ilaahay geliyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qabiilkiisii iyo deegaankao dhanna waa uga tacsiyadaynaynaa aad iyo aad baan ugu xunnahay dilkaa aan waxba lagu toosin ee xaqdarrada ah intaas waa tacsi inta kale waxaan odhan lahaa war haddaynu reer buu hoodla nahay war intii tamarteenna ahayd way dhaaftee oday miskiin ahoo tamar aan lahaynoo xagga horena intuu hore maro aan la dabagelayn xagga dambena xoogu kaga kaxeeya aan lahayn warintaa dhaaftay aan wax kale ugu gudbin bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wabacdu waxaan halkan uga taxsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuun khadar faarax ismaaciil waxaan leenahay allah u naxariisto dembigiisana allaha dhaafo jannatu firdowsana allaha ku abaalmariyo ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dhammaan intii ka dambaysay eheladiisa iyo samriya baan allaha ka siiyo kuwii uu ku baxay iyo deegaankii lagu sababayna waa ka murugaysan yihiine dhammaan allah inaga wada shaafiyo nabadgelyadu waxa weeyaan inta dambe iyo inta nool baa nabadgelyo u baahan sidaa odayadu u sheegeen nabadgelyaha lagu tabco dhiigga muslimkuna inuu xaaraan yahay waa ognahay bal aynu yaqiinsanno raxiim aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dhilka ka dhacay dandan ee xaqdarrada ah ee loo geystay ninkaa miskiinka ah ee geeliisa watay ninkaasi nin reer buuhoodlaa buu ahaa buuhoodluu ka dhintay buuhoodluu ku dhintay aad baan uga xunnahay qorilagun iyo buuhoodle waa isku mid waxba ma kale aha waan ka xunnahay boqolkiiba boqol waa ka tacsiyeynaynaa cadama allahu ajrakum wa axsana cazaa'akum ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalkaas in ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto oo jannal firdowsa uu ka waraabiyo dembigiisii uu dhaafo intii uu ka geeriyooday oo gaar ahaan waxa weeyaan qoyskii uu ka baxay eheladiisa ahaa ilaahay subxaanahu watacaala cudad khayr qaba allah ka siiyo ibraahim cabdiqaadir jabaan sam news t v magaalada buuhoodle BC. shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga b
PC. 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 PC.